culimada dhanka kale ee xagga iyo Soomaaliland joogtay haday baaq nabadeed soo saareen sagaalkii bilood maxay baaq nabadeed u soo saari waayeen intii hada shay ee waajibkooda gudatay sagaalkii bilood waa uga mahadcelinaynaa ajarkoodana ilaahay tabaaraka watacaala ha ka siiyo ha siiyo ajarkoodana alle inta hadda baraarugtay ee horay u aamusnayd waxaynu leenahay maalinba meel bay joogtaa halkaa maanta ay joogto haddii aad garateen in wax laga qabto iyadana waa soo dhoweynaynaa iyadana waa soo dhoweynaynaa dulmiga waxay nabaddu ku hirgelaysaa in qolo weliba deegaankeeda ku ekaato waxay nabaddu ku hirgelaysaa in qolo weliba maamulkeeda aaminto liqdo deegaankoodana uu uga taliyo taasay nabaddu ku hirgelaysaa nabaddu ku hirgeli mayso nabaddu ku hirgeli mayso dowladda Soomaaliland iyo beelaha isdileen taa nabaddu ku hirgeli mayso waxaanu leenahay ku hirgeli mayso markaad leedahay dowladda Soomaaliland taa aad sheegaysaa waa tii dulmiga fashay ee ummaddan baabi'isay weli ku taamaysaa dulmigii inay samaynayaan u socdaan deegaamo kale ay u socdaan aanay shaqo ku lahayn oon dadkoodu doonay maamul ay ka samaysteen nabaddu waxay ku hirgelaysaa dadku inay deris walaalo ah ay noqdaan qolo weliba deegaankeeda ku ekaato qolana aanay qolada kale ku xadgudbin qolo weliba maamulkeedu uu uga taliyo deegaankeeda saasaa nabaddu ku hirgelaysaa cid walba oo nabad ka hadlaysa ku baaqaysa ka shaqaynaysa waxaa waajib inagu ah inaynu soo dhoweyno waa waajib waxaynu u baahannahay inaynu saldhiganno waxaynu u baahannahay inaynu soo kabanno waxaynu u baahannahay inaynu ka soo kabanno dhibkii muddada dheer ina gaadhay baynu u baahannahay inaynu ka soo kabanno waxaynu u baahannahay inaynu derisyada nabad kula noolaanno ha la gaadho marka ilaahay tabaaraka wa tacaala soomaalida isu keeno ha la gaadho marka ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiin isu keeno dowlad quri ay yeeshaan ha la gaadho dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo culimada dhanka kale ee xagga iyo Soomaaliland joogtay hadday baaq nabadeed soo saareen sagaalkii bilood maxay baaq nabadeed u soo saari waayeen intii hada shay ee waajibkooda gudatay sagaalkii bilood waa uga mahadcelinaynaa ajarkoodana ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka siiyo ha siiyo ajarkoodana alle inta hadda baraarugtay ee horay u aamusnayd waxaynu leenahay maalinba meel bay joogtaa halkaa maanta ay joogto haddii aad garateen in wax laga qabto iyadana waa soo dhoweynaynaa iyadana waa soo dhoweynaynaa dulmiga aanu tirsannay amana lagu sameeyey ilaahay tabaaraka wa tacaala waa naga samata bixiyey maanta nicmaan joognaa nicmaan joognaa in hawshu halkaa ay ku ekaato oo aan colaad beeleed la waxa weeye dadka la gelin in laga wada shaqeeyo waa soo dhoweynaynaa shalay dulmiga aynu diidnay waxaan mar kale ku celinayaa insha allahu tacaala in inaguna aynu iska ilaalino baraha bulshada dad badan baa waxay la joogaan waxaan ilaahay raalli ka ahay ufaan iyo toox iyo qabiil cayn iyo kibir iyo isla weyni taana waxaan leenahay ha la joojiyo oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ha looga boqo cidda dhibaatadu ay dul saaran tahay ee cadaab ilaahay u yaboohay waa cidda dulmiga samaysa innama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas wa yabguuna fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim wuxuu ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahy dhibaato kuwa dadka dulmiyaya dushooday ahaatay iyo mashaqo
كو دون يدل قده طلب يا وحن حق يا قرهين يدل كفسادني كو وحا اسقنا ذيب لي يا ربي جل جلاله عذاب وحنونشية أيا اسقنا ذيب لي يا ربي جل جلاله هو شو هدي هل كاكو يستاقي ويدو او موسى برنامج كأوضو أهرقلو او دغال بيلاد او دعو وحلا كلا فائدة يا ميتشرت والله اسكو بابا اياهون مارك الله اسكو بابا او آخر كي يجب قبادنا والله اسكيها شين دونه اساقونا وحو الربا اساقيا انت الله سعوت هادن بيدي قلان لإلي كغردو انتها كرسيقنا كودا يا ريستان حبان لغا مقل كرسيقيا ساقو كودا يا ريستاني لكن داد كدير اسكاانو النهي إلانو نبتقليه كلانو لانا ديارو النهي واتيو لها زهير بن أبي سلمة مركي وكور رمي أما لدر دار مي لبا قبيل أو ديري لعي دحمر تيو عبس يدبيان لأورانشري عبس يدبيان أيوع لها وما الحرب إلا ما علمتم وذقتم وما هو عنها بالحديث المرجم متى تبعثوها تبعثوها ذميمة وتضر إذا ضريتموها فتضرمي فتعرككم عرك الرحاب ثفالها وتلقى احكشافا ثم تنتج فتتئمي فتنتج لكم غلبان أشأم كلهم كأحمر عاد ثم ترضع فتفطمي لا بقولوا لدر دارمي مركزوح لي وردقال كواكي آدو قاتين أدر دمسينهم دقال واتقانا مدما لما الله يدين كل شيء قيو ودقال وركي أملي هينا ما أحبك مرور بقوا دقال كاقادان ودقال كعسان وآد هوريسان وسيء كعيا يواسيل بالحاد سنية مركزوح يدين شيء ديا دقالكو سيدا محدينكو وحوش يدو يدين شيء ديا بيبلي مركزوها دنا دقالكو سيدا نيفكا سنة كي لبدا شاري ما أيو اللبا شاري دون كل بكا علينا يا وانا يدين متانين يا يؤاد بو يدين كسي درنا يا بيبلي markaasu dagaalku hadana wuxuu idin dhalayaa buu yiri wiilal baas buu idin dhalayaa wiilalkaas wiilashaas oo dagaalku uu naas nuujiyo dagaalkuna uu naaska ka guuriyo wiilashaas oo qowm aad hashi mucjisada hayd loo soo diray ninkii buqma gooyay oo kala wiil khayr daran oo inkaar qaba ba dagaalka idin ka dhalanayay buu gudihiis dagaalku sidaa uu noqonayo حلاني مركا إن بتقليو لقوة شقيو والي سكوحة قد بن أيام مهمة ألا صلوا وسلموا على البشير النذير كما أمركم الله تعالى في كتاب العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.